ku dhawaad 15 ceelbiyood oo ku yaala deegaanka Agamsaha ayaa khasaare ba'an soo gaareen kadib markii ay aaseen daadad la xadle oo ay soo rogeen roobab ka daay gobolka Gabiley iyo deegaanada hoos yimaada. Howlwadeenada Star TV oo booqasho ku tagay deegaankaasi Agamsaha oo ka tirsan gobolka Gabiley isla markaana inta badan dhibaatooyin la xadli ka soo gaaraan dhinaca ceelasha ayaa waqti haadirkani roobabkii dhawaan ka daay gobolka Gabiley khasaare la xadle soo gaarsiiyeen 15 ceel oo aasmay isla markaana ay ku dhax aasmeen ijiinadii ceelka. Qaar ka mid ah dadka beeraleyda ah ee deegaankani Agamsaha oo aan wax ka weydiiyey dhibaatooyinkani soo wajahay ayaa ii sheegay. Nimcaa dhacday, nimcaa waxaan leenahay alxamdulilahi rabbil caalamiin. Markaa 12 ceel ayaa dhibaatayga soo gaadhay, kaasoo wax ay dibsoo ciidda ku rogtay qaybahana badu kuugana qaar ba waxa ku jira ijiinidii ku jira oo maxaan ku dhahdaa ku aasan waxa jira beri hore dhulku wuxuu ahaa biyo mu lahayn beerleyduna waxay ku soo kacdaa dhaqaalahaygu biyuu ku jiraan. Markaa dhaqaalahu waxa jira deecid badanoo hoos buu dhaqaaluhu yaalay. Sidaa awgeed oo dhibaatadaasi maanta dee qofkii eelka ku dibiya bay jiinka uu ka aasmay eelkii aanu qudo karayni jiinkiina aanu soo iibsan karin. Waxaan leenahay cidii dareenaysaa inay hay-adaha dowligii ay naga caawiyaan maxaa ku dhahday dhibaatadaas oo qof dee markaa ay ku dhacday ouna ka taagahayn. Waxaan se leenahay wixii ay keentay todee wixii dhacay beg dhuwey ayaan ahayn oo beg dhuwey waddanka fuyin baa ka dhacay fuyin baa ka dhacay waxay ilaahay noomuu keenin. Laakiin dhibaato wax weeye daadadkii ceelashii maxaa ku dhahday duux ku dhowaa ay aasitaan u keeneen ijiinada ay ku aasan yihiin qaar dhaan qoodi karin. Sida awgeed waxaan ugu baaqaynaa cidii ay dareysa hay-adaha dowliga ah iyo maxaa ku dhahay kuwa maxalliga ah in ay naga gargaaraan ciddaa dhibaato ay ku dhacday ceelashana qodaalkii wixii la qaban kari lahaa iyo wixii jilo soo iibi kari lahaa lana arko. Anagu had iyo jeer waxaan ku talanaa higsigii iyo himiladii madaxweynuhu nagu gubaabinayay mar walba gacanta ayaan ku haynaa. Markaasi imiga waxa naga xoog roonaaday khasaaraha naga soo gaadhay roobabkaas lahaadka lahaa ee meelmahan dhoweyd ka daayay deegaanka Agamsaha oo ka tirsan gobolka Gabiley. Markaa waxaan codeer iyo codkaabanba waa ugu dirinaa hay-adaha dowliga iyo kuwa madaxa banaan in si degdeg ah ay noo soo gaadhaan. Oo imiga muddo dhoweyd waad ka aragtay midiyaha dadka in inama ceelu ku dumay laba nin ay ku dhinteen labana ay ku dhaawacmeen. Allaah ha u naxariisto ehelkii iyo qaraabadiina ceelashaas intii ku dhimatay sabir iyo imaana ka siiyay. Laakiin si dowladda waxaan ku codsanaynaa imiga roobabka lixaad kale ee ka daayay oo dhibaatooyin badan keenay in si degdeg ah. Si kastaba haatee deegaankani Agamsaha ayaa inta badan khasaare naf iyo maalba lihi ka soo gaadhaan ceelasha biyaha waqtiyada roobabka iyo waqtiyada kale ee ay qodayaan ceelashaasi, taasi oo aanay weli gargaar bini'aadamnimo ka helin xukuumadda, hay-adaha dowliga iyo kuwa maxalliga ahba. Haddaan wax lagala qaban dhibaatooyinkaasi ceelashana ay ka dhalan doonaan tallaabooyin kale oo aan la mahadin. Waa Cabdirasaaq Axmed Hayaan, Ilka Case, Star TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.